قدوميها قبل كبنادر ايا كقيب قلي مناصبات اي حلك كوكا لوريقين قدوميك حيان نذي حلالك اللو مقعابي ايو كوبي حلك لغا قاضي قدومياشي هوري ايو كوبي حلك لوريقي سيدا هولاها قود امنيقا ماليدا ايو حوقياها قبل كبنادر ايا مركوهر اغمهاد عليي مدحويناها جمهورية فدرال كصماليا محمد عبد الله فرماتشو دوقة مقدشو عمر محمد محمود عمر فينش ايا كو اماني قدومياشي حلال كوريجي اني سوقبتين هولو مهم كو عصب ايو كلا دردارمي ان هالكاسي اي كسي وضان مانتي وحان نورد ما دي حلو ريجنتي اي كو حقين ندا اي حقايها قو دي ماورو قبل كبنادر اي لك لو ريجا ايان حلال كو دي kuwa cusubna ay imaanayeen kuwa horena ay xilka wareejinayeen runtii muddadii aan soo wada shaqaynaynay ku-xigeennada iyo xogeyaha guud waxaa loo soo wada shaqaynayay as a team collective team ayaan ahayn aada baan mataqaanaa uga mahadcelinayaa muddadii aan la shaqaynayay la shaqaynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay sheegeen mana aha mid ilaabi doono insha allah tacaala ku-xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhaweynaa waxaana ka rajaynaynaa sida asxaabta xilka ka degaysaahay ay ila shaqaynayeen si la mid ah ama kasii fiican inay ila shaqayn doonaan insha allah halkan oo ah meeshii maantay munaasabadda xilli kala wareejintu ay ka dhacaysay waxaan noo xigi doonaa insha allah ku-xigeen kasta ama xogeyaha guud ee xilka ka degaahi waxay israaci doonaan mas-uulka kale ee xilka uu ku wareejinayo waxaa la tegi doonaa xafiisyada halkaas waxaa diyaar ku ah shaqaalihii ee hay-addaas waxaa gobolka banaadir waa hay-ado badan uu ka kooban yahay marka hay-ad walba waxa ay leedahay shaqaale uu madax u yahay agaasimo guud waxaa diyaar halkan kuwa agaasimaashii guud ayaga ayaa idin bari doona shaqaalaha iyo sida ay u kala sarreeyaan marka waxay diyaar ku yihiin xafiisyada warbixin kooban ayaa halkaas sidoo kale aada ku qaadan doontaan insha allah kadibna agaasimaha guud ayaa soo diyaarin doona qaabka shaqaynta aad mataqaanaa shaqada aada u bilaabaysaan biidhnillah adinka oo ilaahay haadda xoogaal noqday ayaad la hadli doontaan shaqaalaha hay-addiina sida waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo xogeenada xilka ka degaya oo runtii aniga iyo dhammaanteed aniga iyo dhammaantood ba aan ku wada nimid magacaabis magacaabistii ayaa waxay ogolaatay in dad kale lasoo magacaabo marka yacni ayagana sidaan adinkaba u wada shaqaynayna ayaan rajaynaya inaan u wada shaqayno mar walbana waxaan filayaa biidhnillaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay qabsoontay mid la siibida kana si fiican inuu noo qabsoomi doono runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay gobolka banaadir oo maamulka gobolka banaadir uu qabtay gaar ahaan hay-ad walba iyo waxqabadkeedii oo cad waxaa qirayaa marka bulshada halkan ku nool gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aada ka tirsaneyda ama aada madaxda u haydeen runtii hawsha noo taalla ahi marka loo fiiriyo oo yacni waxqabadka hadda aan ka hadlayaa yacni ma dhowa wax badan ayaa noo yaalla waxyaabaha noo yaalla intii aan ka gaarno inaan sii qabanno ayay waajibaadkeennu ay tahay Majid Yara Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.